بسم الله الرحمن الرحيم. شركة إسكاشيغا دولتها بنتلان يقل مدوغي الصوماليات والمرتيات تضبي لباتن كجون لباكون يلباتن شير مدحيدة إكو كلمين دولتها بنتلان يقل مدوغ وإكا لهقامين أيين مدحوينها بنتلان مدن السعيد عبد الله هدني هي مدحوينها قل مدوغ أحمد عبد كاري قرقور أيا كدعي مقالة قال كعيو لحي لباتنكي يتضبي لباتنكي جون لباكون يلباتن shirku wuxuu qayb ka ahaa xoojinta iskaashiga dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Shirka waxaa looga hadlay qodobba si guud u taabanaya danaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa labada dawladood ee galmudug iyo Puntland, sida iskaashiga amniga, nabadaynta, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaana ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, shirku wuxuu ugu hambalyeeyay ومدى الصوماليات مناسبة مع المها حريد اللحي لباتنك جون يكودة لوليو سنة قردة اللحذانات يكسو ريكتي حريد صوماليا لابو مدحوين ياشا لابد الدولة دود وحي وهم بليين وهم بليين يعني مدحوينها جمهورية جبوتي شعب كي الدولة ده سنة قردة أفرتن يستدحاد مالين تحريد تضبي لباتنك جون وحين دمان إلهي وقبريان إن وحسكان حسكيسة نبضي من دمك وقاسيو صدح لبدا الدولة دود قل مدوك يبونت الآن وحيس لقرتين إلى لنتا يحوجينتا من نمضى الصوماليات يهير قلنتا نظامك فدرالكا سوى فخصان دستوركا كميلقاركا أفر وحال لبدا الدولة دود يسكو أفكرتين إنا يسككا شدان أمنيقا حوجيانا دادالدا نبضينتا يدبهرشيسينتا iyo horumarinta dhaqaalaha sidoo kale ka wada shaqeeyaan sidii deeqaha caalamiga ah loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed si isu dheelitiran. Shan, labada dowladeed waxay isla qaateen inay iska kaashadaan wada shaqeynta hay'adaha amniga, xoojinta ciidamada xasilinta iyo la dagaalanka argagixisada. Lix, shirku wuxuu isku raacay in hay'adaha iyo wasaaradaha labada dawladood ay ka wada shaqeeyaan hirgelinta qodobada ku xusan warmurtiyadkan, gaar ahaan dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Todobo, shirka waxaa lagu go'aamiyay in la joogteeyo shirka iskaashiga Puntland iyo Galmudug si ay uga wada arrinsadaan danaha ka dhexeeya labada dawladood, sidoo kalena tala midaysan ka yeeshaan guud ahaan aragtiyada siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka heer federaal ee laba kun iyo labaatan iyo kow kana wada shaqeeyaan geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya dhammaad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu mahadsantahay saxaafadda oo idinma hadcelinaynaa. Run ahaantii shirkii labada beri uga socday labada dowladood ee Puntland iyo Galmudug ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo muddadii 2026 iyo 2027 oo maanta ah wuxuu ku soo gabagaboobay guul iyo safkarad buuxa oo ku salaysan qodobada uu halkan ka akhriyay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug. Ilaahay mahadiis weeye, iyadoo Galmudug iyo Puntland muddo dheer ay lahaayeen wada shaqeyn dowladnimo, ay lahaayeen iskaashi bulsho, ay ka wada shaqeynayeen nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada muddooyinkan dambe, in maanta ay labada dowladood iyo madaxweynayaashii ay wada gaaraan heshiis ku salaysan sidii loo adkeyn lahaa nabadaynta iyo dib u heshiisiinta, sidii looga wada shaqeyn lahaa oo loo xoojin lahaa iskaashiga dhanka amniga, sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarinta dhaqaalaha, iyo sidii aragti midaysan looga yeelan lahaa geedi socodka hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo khaasatan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ilaahay mahadiis weeye, insha allah waxaan rajaynaynaa shirkan labada beri halkan uga socday madaxda Puntland iyo Galmudug miraha ka dhashay inay wax badan u taraan labada dowladood, khaasatan bulshada ku nool gobolkan mudug, guud ahaanna Soomaaliya oo dhan ay waxtar u noqoto haddii la ahaydmo.